الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله وحن يرجع الله يستي إنه ما دام إن كتجو بشي بركة سنيدة رمضان إنه مقطع يروك هوان أمك البند يروك هوان اختقوا قابن تريدي هكا سكيران إراء قابس وحن جعل يستيين يسكير برارجينو ما دام إن كتجو بشي بركة سنيدة رمضان rabaan balina inuu hada isku yara sheegno in waxyaalaha infaaq ee la bixinayo ama sadaqada qiimaha ay leedahay sadaqada sidoo Rabbi subhanahu wa ta'ala uu in badan quraanka kariimka inoo sheegay fadligeeda iyo amaanteeda iyo qofka bixiya wax waajibaad ku helayo aad iyo aad u badan tahay kadaalika saaso kala sunnah nabiga kaleey salaatu wasalaame ayaad in badan isweyn inoo cadii oo ama culimaha inoo sheegto ama in kutubta ka akhrisanay aad iyo aad inoo hayna aan sida daradeed waxaan yara jeclaa isku yara baraarujino maadaama inimka rabadaan ku jiro oo rabadaana ay tahay xilligayde amaasha fiicnayda qofku bixiyo loo si labanlaabay ayaan imka jeclaystay inaan isku yara baraarujino Rabbi subhanahu wa ta'ala isagoo markaasi dhiirri gelinaya dadka bixinaya markaasi sadaqada bixinaya dadka siinaya Rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay fi suuratul baqara ya ayyuhalladhina amanuu anfiqu mimma rasaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'a fihi wala khullah wala shafa'ata wal kafirun hum adh-dhalimun dadkii iimaanka laga helayo waxaad bixisaan wixii aan idinku arsaaqnay wax kamida ha wada bixinina laakiin waxaan idinku arsaaqnay wax kamida uun bixiya inta aan iimaanin maalin aan dhexdeeda bay iyo wax kale iibsi jirin adu waxa ma sii iibin kartid waxna ma soo iibsan kartid qof kalena uma ma oran kartid isoo iibi qofna kuma soo iibin karo walaa khullaas dhaxgal iyo saaxiibtinimana ma jirto oo wax dhaxgal iyo wax saaxiibtinimana la yiraahdo ma jirto shafaac iyo wax laba wax isku tara iyo mid wax u qabtaana maalinta ma jirto wal kaafiruuna uma baalimo ilaahay cadaalad si waxa kamida ilaahay subhanahu wa ta'ala mu oranin wal baalimuna humul kaafiruun ilaahay mu oranin oo haduu rabbi subhanahu wa ta'ala ila wal baalimuna humul kaafiruun macayniga soo geli lahayd laana qof waliba naftiisa soo dulmiyaa nabiga kaleey salaatu wa salaam waxa kamida duceediisa allahumma inni a'uudhu bika allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kaseera laa yaghfiru dhunuba illa anta ilaahay nuftaydi waxaan dulmiyay dulmi fara badan dembigana ma dhaafa adiga mooyaan markaa rabbi subxaanahu wa ta'aala wuxuu soo barkaa soo horreysiyay wal kaafiruuna huma baalimuun gaaladii iyagu ma baalimiina rabbi subxaanahu wa ta'aala marka la aayad quraana fi suurati baqara isagoo inoogu sheegaya tusaalayaasha ay leeyihiin dadka wax bixiya rabbi subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay mathalu alladhiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali janna anbatat sab'a sanaabila kulli sunbulatin mi'atil janna مئات الحبة نبي عليه الصلاة والسلام ربي سبحانه وتعالى وحو ليه تذكى مركز واحد بحنا تساله دي واحد ويان تساله بير اوكالي بير تاسي واحد صوت صارتك تطبع الناس مد والبا واحد بحصي بقل مد اي بحصي بقل مد لأنه كسيدا بيسي والله يطاعف لما يشاء والله واسع العلي إلهي سيقى مركز أولا الله بعيد الدونه إلهي مركز سيقى واسع العلي وكا علم قبضان يا واسع رب سبحانه وتعالى رب سبحانه وتعالى عيد كلا قرآن كاحو كسي شيغي الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم الله يطبعون ما أنفقوا منا ولا أذن وحكم ذا شروطة وآيات قرآن كاحو كسي شيغي قفوا مرخوا بحنا يو وحنوا بحنا يو حولي سكا بحنا يو إنا نوع لبعت الرعين إيا مني رب سبحانه وتعالى وحو الله يتطكى بحنا يو حولي هودا جيتك إلهي كو بحنا يو مرخس إن رعين منا يو ولا أذن manna waxa la yiraahdaa mana sheegashada qof wax yar u bixinayo inuu dadka wada gaarsiiyay oo ilaahay wax aan siiyay ana waxa bixiya waa manna adana waa inaan ku jirino qofku waa inaan hooyo ku kaga dhigin oo waa inaan qofki ku dhigin hadii qofku wax siisa aad ku dhibto sadaqadii waxba ku noqon mays ama atira qofku ama wax ku siinayo horta ii shaqeeyo ka goosato dhibaato adag weeyaan lahum ajrhum inda rabbihim ba ilaahay nimanka saa u bixinaya marka aan mannin iyo adan labada aan raacinay ajirkoodu wuxuu yaala ilaahay agtiisa lama sheegin ba tirada uu leeyahay intaasay leeyihiin iyo wasaatoon lama oran ajarkooda ilaahay agtiisu yaalaa baadahay ilaahay muxuu ka dambaysiiyey laa khawfun calayhim walahum yaxsanu weliba cabsina dushooda may ahaanin murugana may ahaanin cabsi may ahaanin xagga ay u socdaan ee aakhira iyo xagga ay u socdaan ka cabsan maayaano khayraad baa kaga horreeya cabsina dushooda murugana dushooda may ahaanin waxay ka yimaadeen ee ifka ay kaga yimaadeen ka murugoon maayaan rabbi subhanahu wa ta'ala soo sii adkaynaya markaasi shuruudaha qofka wax bixinaya rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay ya ayyuhalladhina amanu dafii ilaahi rumayow anfiquu min at-tayyibaat
waxa bixisan waxyaalaha wanaagsan waxa wanaagsan ee aad kasbateen iyo waxa aan dhulka idin ka soo saaray waxyaalaha wanaagsan ka bixiya habixinina ugu rabbi subxaanahu wa ta'ala leey waxa aydan idin kuba qaadateen waxaadii idin ku leedaysay aydan qaadateen ilaa indha isku qabasho u mooyeen in indha isku qabataan mooyeen aydan qaadateen baladka wixii laga cunay ee fiican qofku u bixinayo uu garanayo baladka wixii u fiican qofku inuu dee markaas bixiyo baladkiin oo cunto fiican laga cunay bariis iyo baasto laga cunay hadii aad qarmaji ingeen qofka siiso ama garow daaniyo uu dilay qofka aad siiso wixii wanaagsanaa ilaahay ku arsaq waxaad ka bixisay ma marka akhwaani filaa waxaan isku dardaari lahayn ee in weliba ganacsatada iyo dadka ilaahay maalka siiya in u dardaarmana maadaama bishii ramadaan lagu jiro ilaahay idinkana wax idin siiyey waxaa jira guryo dhan oo iminka markaasi jaarara oo waxay ku socortaan la ama waxay ku afuraan bala marka waxaa loo baahan yahay dhibta isku damqanno inaynu dadkeenna aynu u naxno inaynu khayraadka inaguna aakhiraa si ilaahay noogu labanlaabo xoolaheenna ifi aakhiraba inaynu ka faa'iidaysano bisha ramadaan ee fursada ana aynu kaga faa'iidaysano ilaahayna hayna garansiiyo maalkana ilaahay noo barakeeyo intaasan ku soo gabagabayn lahaa wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin.